assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhegaystayaal kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijka weydiin iyo warcelin oo ah barnaamij warbaahinta City ay ugu talagashay in dhegaystayaasheeda ay ugu faa'iidaystaan darsiyada diiniga ah islamarkaasina su-aala ay ka soo weydiiyaan darsigaasi. waxaa barnaamijka ila wadi doona sheekh xasan fanax oo darsiga soo jeedin doona, kadib ayaa su-aalihii aan gudagali doonaa insha allah. qadka taleefanka ayaana furi doonaa, balse intaas oo dhan aan ka hormarsiino sheekh xasan fanax iyo darsiga maanta. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilah hanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. ilaahay subxaanah watacaala mahad iskale, allahaasoo subxaanah watacaala cimri iyo caafimaad nagu soo geersiiyey bishan ramadaan soonkeeda. insha allah maanta mawduuceenu waxoo noqon doonaa maa yajibu cala saa'imi tarkuhu, maxaa waajib ku ah qofka sooman inuu ka dhaqaaqo ama oo ka fogaado ama inuu ka tago. mawduucan insha allahu intaas ayuu ku wareegi doonaa. qeybaha hore insha allahu sida balanta aheyd waa darsigeenii, qeybta dambena ee waqtiga wuxuu noqon doonaa insha allahu su-aalihii walaalaha markaas mawduuca dhexdiisa ay kasoo weydiin doonaan. xadiiska ugu soo horeeya markaan soo qaadano qofka sooman maxaa waajiba inuu ka tago, xadiis abuu hureyra radia allahu tabaaraka watacaala canhu uu warinaya, qaala wuxuu yihi abuu hureyra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla wuxuu dhahay, asiyaamu junna, soonku waa gaashaan ama waa gabaad, falaa yarfuth, yuusan edabdare iyo xumaan samaynin qof maalin ramadaan ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay baaqiya nafsadiisa, walaa yaskhab, yuuna qeylqeylinin. wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd rasuulka inuu yidhi walaa yajhal, yuu edabdaroonin, edabdaro inuusan la imaanin qofka sooman. nabigu markaasuu wuxuu raaciyey salawaatullahi wasalaamu calayh, intaas qofkii lagu sameeyey ee hadda lasoo tilmaamay, wa in imru-un, qof qaatalahu, hadduu la dagaalamo qof sooman, ow amise shaatamahu ama uu caayo, falyaqul, ha yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, innii saa'imun, anigaa soomanahay, marateyni, laba goor, ha yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. xadiiskaas bukhaari iyo muslim ayaa wariyey. xadiiskan ayuu al-ikhwa waxaan ka qaadanaynaa ilaa saddex arrimood inuu xadiiska tilmaamayo qofka saa'imka ah inuu isaga fogaado. qeybta koowaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka sooman yuusan rafthi iyo edabdaro iyo xumaan yuusan samayn. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib ee marka inaan isaga fogaano edabdarada iyo dulmiga iyo xumaanta gebigoodba inaan isaga fogaano si soonkeenu u badbaado oo soonkeenu ajir u yeesho. wuxuu kaloo rasuulka xadiis ku tilmaamay inuu qeyl qeyliyana ma ah uu yidhi. qofka sooman qof qeyqeyliyo meelaha taagan ee qeylo ummadda dhagaha uga jafay ama een dhibaato ku ah qeyladaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuuna la imaanin. hadduu qofka iska qeyqeyliyo noqdo wuxuu noqonayaa qof ajirlaawo ah. ilaahayna subxaanahu watacaala hadda qeyladaas rasuulka oo tilmaamaya maxay tahay? waxyaabaa xun inaan lagu qeyliyo aan bannaanayn ama in lala jaharo, siduu ilaahay qur-aan ku tilmaamay. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay laa yuxibu llaahu ljahra bisuu'i min alqowli, ilaahayna ma jecla hadal xun in lala jahro ee lala qeyliyo, ilaahay ma jecla. hadallada noocaasee marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka sooman inuu isaga fogaado waa yuri uusan la imaanin. wuxuu kaloo nabiga raaciya calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale, walaa yajhal, yuu edabdaroon inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. edabdaradu waxa waaye waa hadalka carabka aan soo qaban karin, dadka u wanaagsan ee ahlu khayrka ah, ee dadka akhyaarta aan ku hadli karin, ilaa dadka liidan ee dulliga ah ee diinta ka fog ama aan ku dhaqmin mooye ama laakiin dadka kale wanaagsan, hadallada xuxun aan ku hadli karin, xataa haddii hadalladaas la dhaha aynan carabkoodii afkooda soo qaban karin ayuu suubanaha ula jeedaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. wuxuu kaloo nabiga tilmaamay intaas oo dhibaato ah ee xumaan ah ee waajib ah in laga fogaado. haddiin rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddee dhacdo qof in lala imaado lala kaco, hadallada noocaasee oo lala imaado asaga lala aada ee lala doonto haddii dhacduuri, nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya waddada u furan waxay tahay qofkaas mu'minka ee sooman, hadalladaas xun lala soo aadiyey edabdaradaas keliya inuu dhaho un innii saa'imun. rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadalka oo dhihi karo waxay tahay oo u furan
haddii la caayo ama la daroodo ama xumaantii lala soo aado ama dagaalka lala soo aado. Rasuulku wuxuu yidhi qofka sooman haddaba weyga ama ahayn waddada u furan keliya waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadla keliya inuu sooman yahay. Soonkaas marka uu sheegay ayaa macquul ah inuu qofkan asagana dareemo wanaaggaas iyo khayrkaas oo qofkan taagan yahay, oo qofkan oo isla markaasna oonan ahaanin qof ee maxaan ku yidhaahdaa in lala edab darood ama la caayo uusan mudnayn, isagana inuu dareemo hadduu iimaan leeyahay waxaa xaqiiqa ah inuu asagana durba fahma iimaankiisa dhaqaajiya yaxyax iyo xishood oo halkaa la imaada kadibna alla u tooba keena jalla sha'nu. xadiiskaas sidaas qayimka ayuu alikhwa intaasoo waxyaabood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nooga digay. xadiiska marka wuxuu daliil u yahay ayuu alikhwa qofka saa'imka ah oo ama qofka sooman inay waajib ku tahay oo laga rabo inuu xifdiyo dhammaan jawaarixdiis oo dhan inuu xifdiyo ama soonkiisa si guud oo u ilaaliyo, taasoo ilaalinayo waxyaabaha soonka ka hor imaanaya ama ajirkeeda diidaaya ama ajirka dayacaya ama ajirka baabi'inaya. waxaa ula jeedaa mirihii soonka laga heli lahaa ee markaa jafaaya inuu qofka muslimka oo ka xifdiyo arrimahaas oo dhan ilaahayna subxaanahu watacaala ugu dhowaado. arrintan maxay ku imaan kartaa? marka waxay ku imaan kartaa culimmada leeyihiin qofkaas inuu akhlaaqad wanaagsan oo markaas ku akhlaaqadoowo oo laga helo makaarim alakhlaaq, dabeecadii wanaagsan in laga helo, walbucdu can sabiiliha arrimahaas waddadoodo dhan inuu ka fogaado markuu soomayahay iyo hadduu sooneenba hadda bisha ramadaana ugu sii daran si uu u helo soonka mirihiisii ee ilaahay subxaanahu watacaala ee dartii markii loo soomo miro laga helaayay, taasoo ah maqfiro iyo dimidhaaf iyo alla subxaanahu watacaala naarka xureynteeda inay tahay oo ka heli doono. xadiis kale waxaa jira abuu hureyre uu warinayo oo rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam laysa siyaamu min alakli washurbi, soomka keliya ma aha in wax la cabo in wax la cuno leema ahur nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha un cabitaanka iyo cunidii oo laga tagay keliya ma ahur nabiga calayhi salaatu wasalaam. wa inama siyaamu soom waxuu yeeruu nabiga calayhi salaatu wasalaam min allagwi warafathi, waxyaabaha maalaayacniga ah iyo xumaantii edabdarada in laga tago. markaasuu nabigu wuxuu raaciyey fa in saabaka bedelan riwaayada kale ahayd hadduu kula dagaalamo, laakiin tan nabiga fa in qaatalahu uu nabiga soo dhahay riwaayadan rasuulku wuxuu ku bedelay oo ku sheegayaa fa in saabaka hadduu ku caayo amba uu ku aflagaadeeyo axadun qof ow jahila calayka ama kuu edab darowdoor nabiga calayhi salaatu wasalaam faqul waxaa tidhaahdaa innii saa'imun innii saa'imun, aniga waa soomanahay aniga waa soomanahay dheh ayuu yiri nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. xadiiskan kalena waxaan ka qaadanaynaa ayuu alikhwa soonka keliya inuusan ahayn in cabidi iyo cunidda keliya in laga tago, laakiin ay tahay intuu xadiiskan rasuul ku tilmaamay qofkaas laqwi maalaayacnigii iyo xumaantii edabdaradii wixii oo dhan inuu ka fogaado, xataa haddii asaga lagala soo doonto inuu yidhaahdo war aniga waa soomanahay nin sooman waxaas ma u furna uma banaana ayuu ka dhigan yahay xadiiska. dabcan marka waxaan halkaa ka qaadanaynaa qofka mu'minka marka keliya un ma aha inuu biyihii iyo badarkii un ka taga un oo markaa ku andacoodo inuu sooman yahay ma aha. sidoo kale xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam man lam yadac qowla zuur walcamala bihi, qofkaanan iska dhaafin aman ka tegin hadalka beenta ah iyo hadalkaas ka dawareegiisa iyo ushaqayntiisa, qofkii iska dhaafi waayo oo beenta iyo xumaanta ah ee macnaha shareecada aan meel ku salaysnayn qofkii laga heli waayo nabiga inuu ka tago, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo waljahala bihi iyo jaahilnimada falaysa lilaahi xaaja, wax dan iyo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyahay ma ahaanin qofkaas inuu ka tago fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu cabitaankiisa iyo raashinkiisa inuu iska tago un waxaanan ahayn soonkiisa ka heli maayo, dan uu ilaahay subxaanahu watacaala uu soonkiisa oo markaas uu ka leeyahay ma laha rabbi subxaanahu watacaala. taa waxaa ula jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam soonkiisa kaa wax ajire ma laha, isaga ayaa dhibaato sameeyey soonkiisana isagaa iska haleeyey. xadiiskan iyo kii ka horeeyaba ayuu alikhwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuunu baraarujinayaa isla markaasna uu nagu boorinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in maxaan ku yidhaahdaa oo qofka ilaashada nabadgelyada soonkiisa nabadgelyadiis, soonka inuu kuu nabad noqdo
inaa aad iyo aad ugu dadaasho ilaasho tusoonkaaga, sidoo kale waxyaabaha la soo sheegayo dhan oo xuxun qofka sooman inuu isaga tago uusan u dhabaanin. Xadiiska marka ayuha alikhwa wuxuu sidoo kale noo jideynayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaan xubnahoo dhan in laga soomo, islamarkaasna raashinkiiyaa ka mid ah waxyaabihii edabdaradii hadda aan sheegaynayaa ka mid ah waxyaabaha dhammaan. Markaas ayuu noqonayaa soonkaada gaashaan iyo gabaad oo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhiro ee aad ganba lahayd. Oto nabiga xadiis kale uu leeyahay asiyaamu junna min annaar, soonka waxa waaye gaashaan iyo gabaad naarta u yahay, sida midkiinu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka ku jiro, markii lagu soo gamo leebkii wixii la midkii uu isaga dhigay gaashaanka gamuunka oo markaa ka difaaca, saasoo kale ayuu u yahay uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba soonkaas goormaa waaye? Waa soonkii intaas ka badbaaday ayuu yahay waaye. Waqtigiiga dhacay awgiisa mawduuciga halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa qaybta dambe oo ah walaalaha inay su-aal ka soo weydii doonaan. Hada wallahu aclam. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Fanax, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ku waana qaato isla markaasina aqbalo, Ilaahayna ajar uu ka siiyo. Sidoo kale dhegeystayaal, hadda wixii ka dambeeya waxaa inoo furan laynka idaacadda 61 23 63 61 23 63 ayaad kaga soo qayb qaadan kartaa adiga oo su-aal ka weydiinaya Sheekh Xasan Fanax casharkii duruustii maanta uu bixinayay. Hagaag dhegeystayaal, si toos ah waxaad ugu qayb qaadan kartaa laynka idaacadda 61 23 63 61 23 63 ayaa si toos soo wici kartaa. Sheekha ayaana kuu jawaabi doona haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum dhegeyste. Sodow, magaca iyo deegaanka? Rashiid maa tiri? Rashiid, ahmed su-aasha weydiin lahayd Sheekh Xasan Fanax. Wayahay dhegeystahaas, waxaan rajaynayaa in waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu dib dambe kaga soo qayb qaadan doono. Dhegeystayaal, waxaa si toos u soo garaaci kartaa laynka idaacadda 61 23 63 61 23 63. Sheekh Xasan Fanax ayaa barnaamijka marti nooga ah. Darsigii maanta ayaa su-aalo ka soo weydiin kartaa haddii aad dhegeysanaysay. 61 23 63 ayaad soo garaaci kartaa si dhib yar. Halkaad inaga daawanaysaan waa City TV oo aad 61 23 63 soo garaac dhegeysta. 61 23 63 soo garaac soo garaac. Sheekh Xasan Fanax ayaa barnaamijka marti ku ah. Sheekh Xasan Fanax, qaab wanaagsan ayaad u soo jeedisay darsiga, lana wada fahmi karo runtii. Su-aalihii aan qabi lahayn aad ku xalisay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa haddii aan la jahro hadal xumaan ah, maxaa ka waajibaya? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسؤال آد مهم هذا الحن إلا لجهر إلا يرتر هالك معها، لكن سؤال شأي وحيتا محاك واجبايا. هذا الكحن ارتحاك واجبايا كو استغفار يطاب إنا لي ماتت. هدو هذا الكلبق يبغض يا الله غفيرنا يا الله بدنا. هدو يا هذا الكل جهرتي هذا الأندد أن سجار معنا ودورينن. هدو يا هاي diinta si guud u duray hadduu yahay, taas arrimaheeda waxaa waajibayo inuu qofkaas oo islaamka ka baxay, isla markaas qofkaas inaa murtad uu lagu xukumo ayaa waajibay hadduu diinta aflagaadeeyo oona la jahro. Taas waa dhinac. Dhinaca kale, hadduu waxuu la jahriyo aflagaadadii oo la jahray haddee tahay mid bini aadan uu ku caayay ama nasabkiisa wax kaga sheegay, anba ahayn isaga ku duray, anba ahayn wuxuusan ahayn ku tilmaamay, ayada naftirkeeda laba qayb loo kala qaadaya. Qayb waxay tahay hadduu macnaha waxa uu la jahray oo bini aadanka ku caayay ee tahay inuu qofkan zinaystay ama wacal inuu yahay ama arrimo noocaasee galmo sharci daray inuu sameeyey, markhaati keen ayaa la leeyahay. Haddii markhaatidii afarta qofkan asoo xumaanta sameynaa la helo, wuu ka badbaaday wixii ku waajibi lahaa. Hadduusan keenin oo afka ka dhahley ka ahayd, 80 garbaash ayaa ku waajibayo in bannaanka la geeyo oo lagu dhufto.
إلهي سبحانه وتعالى أيدي سان ودليلا إلهي سبحانه وتعالى وحوليه هاي والمحسنات من النساء كو محسنات كأجبناه كمدة إلهي وحوليه سبحانه وتعالى هدي مركز لقد فا وحمان لغطورة إسلام مركز ثم لم يأتوا بأربعة شهداء أفر مرقات أن لإيمان كرين أما هين فجلدوهم 80 جلدة سديت قرباش الغرفتو إلهي إلهي سبحانه وتعالى هدي سديت الغرفتو ولي عقابتو يسيد وجهكتا اللو حير كواس كوا في عمائها إيداد اسكعا عايا إيداد كأفلقا ديا وعلم قتل ماما قال موت شرع در قتل ماما كوا نوعا سألو حير ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا حتى مرقات مقالان وري الله كوا حوحون واي مرقاتها كديغنين مركي لقرباش إلا إيكا توبة كينان هدي مركا إيسيدا تهي وحا أوقف كان أولا جاري أفلقا ديد أوقف كان أفلقا دي نوعا سدي تهي وعسا كواجبا أما لكن وحيابا أو انتاس غير سيسنين هدي تهي waxaa waajib ah qofkaas inuu u tago oo asaga markaas ka cafis dalbado oo yiraahdo warniyo waxaanu ku dhahay laakiin bishardi weenin inay geersiisneen xukunkada aan soo sheegay oo sida sanad la isku tuuraa qofku cala yiraahdo ama dhil la yiraahdo hadii waxa saananayn oo hadalka nooc kale u yaalo oo kaas ka raqiisan yahay ama in ka dhaifsan yahay inuu qofku yiraahdo war arintan aan ku dhahay mana ku haboonayn waa ku edab darooday iska ka cafi inuu yiraahdo oo isla markaas cafiska weydiisto دعاء في خير دعاء في عينا بل وان إلا مركز أنت لجيرسي أو لجيرتو إنه قفكاس إلا أو عفيو أي الرسنايا مركو حواي ما بين هذا كا إلا سكاف لجاديو إلهي هو شرفه ولقد كرمنا بني آدم ما بنا أنا مركو قفك مسلم كا إن لأفضل جاديا حمال وطور معها إلهي سبحانه وتعالى رنك سود ديدي قف مسلم إلا ما أقوله إن حمال وطور أم بلعايو أم وحي هذا صوت المامي sida markaas oo waxa ku jiraada oo lala aado ilaahay quraanka wuxuu ku jiraa sida ayadoo ku furfurin darsiga gudahiisaba la yuhibbullahu aljahra bisu'i min alqawli ilaahay ma jecel hada xun in lala dhawaaqo ama dadka la maqashii dhagahooda jahri wuxuu yahay waa wax adiga ka fogaaday oo maqalkaada ka fogaaday oo qof kale u gudbay oo maqlay iyo liraada marka arimaha noocaas ay ma banaana dadka muslimiinta waxa uga digaatayda nafsadeeda iyo walaalahayga intaba inaan hadalno noocaas ay ku jaarin dadka ku jaara ama hadalada noo asla hadla waa kuwa jahiliin loo yaqaan ee diinta aan sal iyo raad macna aan ku leen aan aad ay doonaysantaa Sheikh Xasan Fanaax qaabka wanaagsan ee aad ay noo sharaxday aniga iyo dhageysiyaashaba ee su'aashaas dhageysiyaal si toos u soo garaac leenkeeda cadde 6/23 ayaa si toos u soo beegsan kartaa een Sheikh Xasan Fanaax ayaa barnaamijka ila wada oo bisha Ramadaan inta ay ka halsana ila wadi doona hadii Ilaahay caafimaad iyo samow nagu wada gelsiyo hagaag dhageystay waxa si toos soo garaac kartaa laankeeda cadde 6/23 ayaa si toos soo beegsan kartaa een laankeeda cadde 6/23 soo garaa adiga oo su'aal ka weydiinaya Sheikh Xasan Cabdullaahi Cabdulle Sheikh Xasan Fanaax ee saarad ku jiraa Assalaamu alaykum Wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacay deegaanka Waa nashaad xaafadan tiilaak Sheikh waxaan weydiinaa maan dhaxa saraas ku daatay in ku saad dar amal wax adin amal maqla inuu aan dhalno wala adin ilaahay aan furay aan gadaal ku ogaa inay 11 saac bartaa ee maalinta yacna mugdimugtuna waa jiri marka maanta kun soo qaldaynaa mase feere بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سؤال عجيب واي وانا سؤال مهم او دعدي ارنت نوعا سا زمن النبي عليه الصلاة والسلام اي دعدي سيد صحابي جليل ورناي وحو ليهي maalina waxa dhacday iidona oraxda dhicin ina aan furnay marka xadiiska walow riwaayad kale uu leeyahay saxaabiga uu yiri taas waa leesmu weydiinayo laakin wax la soo qaday macada maalintaas lana qofka ka sumayelin dadaalkiisa ayuu ku gaaray weena dhacday waa dareemas waa dareensana maalin roobda ay ahayd su'aashaas waa leeso weydiyay in badan marka adiidan adiga aadna hore u sii baneysanin cunidii cabida laakin aad dareentay in oraxdu wali soo jeedo ee aqaldantay halkaas ina raashinka ku joojisa la raba bii ku joojisa wixii af ku jira tufta kadib soonkaada si afaysata haddii soo qadaysan alxamdulillaah aad u sii fiican tahay
haddaad soo qadlaynina wax dhibaata isoonkaadi ma laha. Wallaahu aclam. ayaan kasoo kacay gelin dambe tobanta toban saac oo waxaa dhiman toban dhiman ay ahayd markii aan kasoo kacay suhuurta ayaan bilaabay. Suhuurta anigo gacanta kula jira ayaa aadaankii dambe u dhacay. Aadaankii dambe marka u dhacayna suhuurta waan iska dhamaystay, maalinta rasna waan soonaay. Marka soonkaygi maxaa soo halayna mise waa ii jiraa sheekhkuweydinaysa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخي في الله سؤال جوابتي ذو حتاي صون كمشو كبل الله ومشو إلهي كبل الله وحا شردي أم بصوكا أم بأسوكعين أم حل الدم بصوكا أم حل هرة وحواي وحواجب مشو إلهي كبل الله هدي لقارو إن صون كأب الله إلهي سبحانه وتعالى صون كبحو كبل الله من الفجر إلى الليل. Fajrka salaada subax dhalashadeeda ila habeenka laga gaaro habeenka marka waxaa lala jeedaa fajrka intii u dhaxeysa way salaada subaxa ilaa habeenka orax uu ka dhacdo waaye taa ayuu ilaahay subxaanahu wa taala ula jeedaa. Marka haddii aada soo kacday oo waqti dambe aada soo kacday toban daqiiqiido adinka dhimi aada soo kacday dhibaato ma leh. Adinka markaa maqashid waxaa waajib ah wixii gacantaada ku jiri inaad ku celiso, afkaaga wixii ku jiri inaad horey u dhaqaajiso, kadibna ee ka luqluqo tiraashinkaas soonkaaga wax dhibaato ima laha. Laakiin adoo og inay fajarka dhashay salaadii ee dhalatay adinkana kii dambe uu yahay toban daqiiqo ka dhinneedna aadan ku dhammaysan karin raashinkii iyo axwaashiisii iyo cabidii oo dhan, taa marka waxay noqonaysaa inaad kas iyo olakac aad u samaysay. Olakac aad u samaysan maalintaas oo afaysanaysaa soonkana dibaa kasoo qadaynay. Ama laakiin haddii aad dareentay adinka kii dambe inuu yahay waqtigan la joogo, waxaa waajib ahaa meeshuu ilaahay ka bilaabay aad taagan tahay halkaba inaad ka bilaawdo oo raashinkii halkaad ugu joogsato. Wallaahu aclam. Waxaan filayaa inuu dhegeystahaas uu ka qancay isla markaasina hagaag dhegeystayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka weydiin iyo warcelin warbaahinta City. Haddii aad joogtay Johar iyo hareeraheeda waxaa si toos usoo garaaci kartaa laynka idaacadda 61 23 63 61 23 63 ayaa si toos u soo beegsan kartaa. Sheekh Xasan Cabdullaahi Cabdulle ayaa barnaamijka la wada oo dhinacayga bidix fadhiya. Mahad arkayna waa uu farsamaynayaa dhegeystayaal. Barnaamijka waa weydiin iyo warcelin. Qaybihii dambe ayaan isla maraynaa. Haddii fursad aan u helno hal dhegeysta ayaan siinaynaa jaaniska. 61 23 63 ayaa soo beegsan kartaa. Asalaamu calaykum dhegeyste. Asalaam. Magacay deegaanka? Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacay deegaanka? Salaam Sahru Maxamed Nuur alaada xaafadan Tababeg. Ay Sahru Maxamed Nuur xaafadan Tababeg ka soo xiriirisay. Walaalow waxaa rabayna sheekh ii weydiiyey subxaanana aad sii bilowdaa. Saa garan ku tukan kara wadnaha zaa'id ii karaacmaa. Marka fadhigin ku tukan karaa ii weydiiyey. Waa salaada miya? Haa, salaada waa. Haye. Walow Khaalid mawduuc ay tahay haddana waa ku soo bandhigaa. Waxay leedahay gabartaan xaamilaan ahay 8 biloodaan joogaa. Marka istaaga oo ku tukun lahay fadhiga ma tukun karaa? Bismillaahi Rahmaan Raxiim. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. قال الله تبارك وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم. إلهي كبقى الله بريا الله بريا الله عابدا الله صلاة وتكذا انت توادان هذا استاب كتوك كرين دباتك وغتهي خشوعي هلكي او كتغايو فدوا كتوك كرتا صوت حتى صلاة تير كيدا اوغوين وحتى خشوع هذا مركا استاغن تهي الدرين ميسي حنون ماشو حاك بحاي مركا درين كلا إماضي dareenkii salaada uu ka tagay dareen kale oo xanuun oo jirka si kale u dareemayay mid taas marka waxay noqonaysaa salaadii khushuuceed inuu meesha ka baxo. Salaadii khushuuceed adoo meesha ka baxana salaadii waxa way ajir laayay Allah
والذين هم لصلاتهم خاشعون وتو إلهي سبحانه وتعالى يري إلهي وحو أمان آياء كو صلاة وكو خشوع هذه مركة حنون در حياتكو هايو مركة استاكتد معنى أذن أتكي سكرين أم حنون كزيادة وكوية هاي وحا كو بنان إنا فريستد وصلاة دادة فردي كدو كتد سيداس أيو الله سبحانه وتعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلهي عبادة وحونا لدوني بع وليس من لدوني فضيد إلهي لدوني سيدو كو فضد أيو كتو كنيسة هذا والله أعلم شيخ وحن سلسل قامي غيمي دم بي برامجك دردارن كاك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت دردارن كي قوحي بشي رمضان يمري سلبي يطبن إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا إلهي إنو بشان رمضان إلهي سبحانه وتعالى نور دمايو عمري عافماد إلهي إنو نور دمايو إلهي إنو كوا الله سبحانه وتعالى نارتا لقنتو ذا لقوحي إلهي نقردقو صوين فربضن إلهي عمري نقصي عافماد دردارن كي قوحي ولا ليال ما دام بشي سدحد القيبوت إيه هالقيب إيه بحضي قيبتي لما أدنا اللب بريئي كسي بحيسو إن لالله والله أجر محوها جهدي إيه دادالك لالله والله إن النفس دي بين آدن كالدبات إيه كوكينين إيه آدن دبو عاجسين داد بدن وحاجرو ما المهان حوغير تبردر إسكا دريمي أو إسدها هاي واجرين هاي أما سدوك لك الضعيف هاي أما كوهسين هاي مركا إلهي سبحانه وتعالى وحوج علي أدوم في سمركو عبادسي لالله إلهي سبحانه وتعالى وحو أماني كوا خيرك إيواناق أدختما وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض فإلهي آيتك الوحولية في سورة المطففين فليتنافس المتنافسون وحال روى مركا قفك إنو سيوضه وصي الله بالله إن لا عاجسين وحال أركا مركو حليدا رمضان إسو قارتو أما أسو قارة تراهان هل كان رمضان مركو سو قارة ضد بدن أو صلاة التراويح أو دب أو عاجز أيو يعني سيدا سيدعين أيها الأخوة نفس الدادي ينن كأتكان وحال رواي نفس الدلقة أتكادو إلهي نساسون أمر إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم رب نفس الدالو حير وحي أمد فرتاوري حمان أيضا كفرتا مارك نفس الدادو حمان تكو فريسة أكييل إن شاء الله وحال الله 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 جهدي قد ذلك الله الله وحان وصوله وطبنكي دنبيي ورسولك عليه الصلاة والسلام وهبينك ورنسو جيدي جري وجهد ديرات بحجري ومن عائشة مريكا اللي شد المئزرة نبي عليه السلام قلت أدو لغس جري وأي قد أهل وحديثكي وليه قانا رركي سنوتو سجري تا أيا نصر دو طبنكاس إن شاء الله سديد عبا كدب وقاري دونا إن شاء الله طبنك دنبي مركا وحان نفس الديدة إي ولا لهيغا أنكو بورينا يا ودردارن كي يكو آدين يا إن معنا سفي عن جهدكي لو سي لاب اللابو ee macnaha aan la caajisin soonkan insha Allah go'aan la gaaro waxyaabi la sameen jiray xumaayo dhan in go'aan laga gaaro sida dadkii isticmaalay jir mukhaadaraadka ee iska dhaafaan Ilaahay uu tooba keenan ee dib ugu laabanin juhdigii aad loo macnaa loo sii badiyo si 10kii dambeeyay oo loo yaqaano 10ka Laylatul Qadriga ku jirta si Ilaahay subhanahu wa ta'ala adigoo nashaadaadkaaga iyo dadaalkaaga laba laabna aad u gaarto ayaan insha Allah ilaahi subhanahu wa ta'ala wala alayhi ku dardar maaya anagana ilaahi hay naga dhiga ku waan qaato waanadaada isla markaasina ilaahi u aqbalo ducadaada adna ilaahi ajir ha ka siiyo gudahan dhageysiyaal barnaamijkii weydini warcelin ee warbaahinta city ayaan intaas ku soo gabagabeynina waa raage sheekh xasan fanaax iyo mahadalkay weydinkii u dhaafay sida ay nabad gelyo maana Allah